waa 23ka bisha 2aad Febraayo sanad 2022 qodobadan idin kugu yeeno wararkeena dunida caawa waxa qayb ka kulanka amniga qaranka oo lagu gudoomiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maamulka magaalada Jowhar oo sheegay inay gudbiyeen baahiyaha kala duwan ee magaalada ay ka qabto dhinaca arrimo fara badan oo ay qayb ka yihiin arrimaha bulshada taliska booliska qaybta Nugaal oo war ka soo saaray xabadaha micna darada ah ay u ridaan ciidamada howlgalada kala duwan ka sameeyay halkaasii qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii ciyaaraha oo horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub ayaan idin kugu yeenay ku soo dhawaada warkeena oo idaasi ka faahfaahsan marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ka qabsoomay kulan looga hadlay amniga guud ee qaranka Ra'iisul Wasaaraha Abdisalaah Hakiye Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankan gudoominayay waxaana ka qayb galay taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha booliska kan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa sidaas oo kale ka kulanka qayb ka ahaa taliska midowga Afrika ee AMISOM ee garabka siyaasada Soomaaliya howlgalka kumeelgaarkaana xilligan loo yaqaan waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah waxaana la faray inay ka shaqeeyaan amniga guud ee dalka gaar ahaan mid caasimadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha muhiimka ah ee dirad lagu saaray kulanka inta uu socday sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo nabadsugida oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay waxa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow soo foolay in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii gudoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo inahaas aad diirada lagu saaray waxa la isku afgartay howl muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan maadaama muddadan ay shabaabku ay maaragta ayaa argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidii loogu hortagi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya waxa ay fasaxeen kuraas gaaraysa ilaa iyo dhowr kursi oo uu ku jiro kursigii Eber 86 ee degan doorashadu soo ahayd maamulka Shabeelle gaar ahaan magaalada Beledweyne waxa ku soo baxay kursigaas oo weliba gudiga doorashooyinka heer federaalna ay sheegeen in kursigaasi ay ahaayeen kol hore ay ishee ugu dambeyn waa la fasaxay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ee Fahd Yasiin ayaana kursigaas ku soo baxay ugu dambeyn gudiga xalinta khilaafaadka heer federaal markaasi ugu dambeyn ay fasaxeen dhinaca kalena saaxiibyaal hadii aan dib ugu soo laabano magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Shabeelle waxaa maalmo ka hor kulan ku yeeshay maamulka gobolka Shabeellada dhexe kan degmada Jowhar iyo sidoo kale hay'adaha UN-ka oo ay qayb ka tahay FAO iyo kuwo kale oo ay ku jiraan WFP ay kala hadleen arrimo dhowr ah iyagoo waliba kormeerro kala duwan ku tagay meelaha faraha badan ee ay ka mid yihiin kaamamka ku yaalla magaalada Jowhar iyo cusbitaalka guud ee gobolka Shabeellada dhexe baayaha kala duwan ee waxay u kuurgalayeen xarumahaasi ka jira iyadoona ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtar Cusmaan Barre oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta waxaana uu tilmaamay in baahiyaha kala duwan ee xilligan degmada ku jira ay u gudbiyeen hay'adaha si ay kulanka la qaateen kormeerka kala duwanna ay ku sameeyeen meelaha aan soo xusnay sidoo kale ora ahaana waa u gudbinay hase yeeshee balantan waxay na dhaheen insha Allah waa isku soo noqonayna wixii noogu soo baxo aan qaba karno ayaan qabanayna karaankeen ah waxaan noogu darnay sida in fatahaadaha iyo in waxa la dhihi jiray dadka xoolaleyda iyo beerleyda ee anyaxa iyo dhibaatay iyo biyo la'aanta qaar ka meelooda meel qaar kaadna ka jiraan iyo webigii oo dayactir u baahan in wadooyinkii magaalada burburi iyo wadadii ka bixaysay intii soo galeysiba sidoo kale in loo baahan yahay in loo helo magaalada biisuur loo helo oo biyaha ka suuro waxyaabo badan oo ka hadalnaa jirto haddana waxa waaye waxay ku kooban yihiin oo faahfaahin laga dhex helaa warqadaha oo aan dhiibnay
madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu isagu daafuray mashruuc lagu dhisayo wadooyin laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Kismaayo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedkaas Jubbaland dhinaca kalena xarunta gobolka Jubada Hoose waxa ku weelinay dhagax dhigan masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkiisa iyadoona waliba ay qayb ka ahaayeen duqa degmada Kismaayo oo dhagax dhigan kala qayb galay daafurka mashruucan waxa uu bulshada kulada darmay inay ilaashadaan mashruucan maadaama muddo laga soo shaqeynayay isla markaana laga baarandigay shirkadaha ka howlgalaya ee ka shaqeynaya mashruucan iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo uu halkaasii shacabka kula hadlay waxaan u rajeynayaa reer Kismaayo gaar ahaan Jubbaland guud ahaan Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo inay arrintan u noqoto bilowga barnaamijka wadooyinka oo dhowr iyo soddon kilomitir oo maanta 8 kilomitir ugu horreysay qadada la bilaabayo aan dhagax dhignay insha allah ay si smoothe ku socon doonto shirkadahana waxaan ku qiimeyn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen shaqada ay qabtaan waqtiga iyo quality-ga sida ay shaqadu noqoto hadii ilaahay yidhaahdo taasa waxay aan markii hore salati gareynayna priority 1 2 3 4 aan siinay inay ahayd cidda hawshan ku guuleysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baan rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanay tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimeysnaan doontaa midaan waxa ay ka qabato iyo shaqadeedu soo noqoto hadday shaqo fiican qabato bilowga ay waxaysanto markaas waxaan rajeynayaa in shaqadu ay u sii socon doonto markana nugaal aan eegno iyo garow waxaa halkaasi maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay howlgallo kala duwan oo ciidamada booliiska ay sameynayeen taliyaha booliiska ee gobolka Nugaal Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud waxa uu kulanka amniga looga hadlayay ee magaaladaasi ka dhacay uu ka soo saaray war ku aadan in wax xabad ah aan laga ridi karin inta ay socdaan howlgalladu isla markaana shacabka ciidamada ay la dhaqmaan si wanaagsan oo weliba baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan si looga fogaado falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca magaalada iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedkaasi Puntland waxaan leeyahay iyagana oo faraynaa inay bulshada u dhiifiyaan gacan qaba ku baaraan si wanaagsan ula hadlaan dadka ay u adeegayaan waa bulshadoodii weeye inaysan dhib xakameeyaan baan raadinaynaa magaalada waxaa ciidamadu faran yihiin waxa bada inaan laga ridi karin howlgalka si ku jir waqti kasta soco waxa bada lagama ridi karo amarkii guddiga amniga kasoo baxay weeye inaan waxa bada magaalada laga maqli karin oo ciidanka ka timaada ninkii sharwada ah asaga waa laga dagaalamaya khamriileyda waxaan leeyahay hadda hoos bay u dhaceen laakiin rag badan baa weli lagu sheegayaa magaalada inay meel ka soo gelgelayaan il gaar ah ku haynayna mana deyn doono meesha joogana ugu tageyna sababtoo ah khamradu iyada waxay ka mid tahay waxa falal amnidarrada sameeyay marka ma doonayna bulshada iyada in laga lixiyo jid aan intaas kaga tablaano saaxiibayaal gabi ahaan haddii aan markaas Soomaaliya intaas kaga baxnana caalamka aan eegi doonaa saaxiibayaal gaar ahaana ciyaaraha kala duwan ee horyaalada markaas qaarada Yurub ka dhacaya Champions League ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maalmaha soo aadan bilaa soo aadan iyadoona waliba lagu qabanayo waddankaasi Ruushka oo ay xiisad siyaasadeed xilliyan kala dhaxayso waddanka Ukraine Ruushka iyo Ukraine ayaa isku dhagan iyadoona waliba ra'iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson uu sheegay mar su'aal la weydiiyay in UEFA Champions League finalkiisa lagu qaban karo waddanka Ruushka iyo in kale waxa uu jawaab siiyay saxafiyiintii amaba doodii uu ka qayb galay waxana uu tilmaamay inay waajib tahay in Ruushka lagu qabto finalka tartanka UEFA Champions League saaxiibey ciyaarihii dhacay ee xalay ilaa iyo shalay ciyaaray hadii aanu eegnana waxa dhacay kulamo waaweyn oo ay isku wajeen kooxo qaarkood waxaa ciyaartii ugu soo horreysay ahayd oo 11 bin masoo gashay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo Stamford Bridge ku wajahday kooxda lagu magacaabo Lille ugu dambeyn ciyaartoodu ku soo laatay 2-0 oo laga badiyay kooxda kubadda cagta ee Lille ee Liga 1 Faransa markaas ka socotay dhinaca kalena labada kooxood ee ciyaaray waxay kala ahaayeen kooxda Villarreal oo iyadana bareejo la gashay kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaartoodu ugu dambeyn iyagana ku soo laatay 1-1 oo labada kooxood ay wada galeen caawana waxaa jiri doona kulamo waaweyn oo ay markaas dhinaca Premier League iyo sidoo kale UEFA Champions League Championship-ka iyadana ciyaar qaar ayaa jira hase yeeshee Champions League aanu ku hormarno waxa caawa wada ciyaari doona kooxaha kale ah ee Atletico Madrid oo caawa gurigooda ku wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Man United gabi ahaanna wax dhaawac ah oo xilligan ilaa iyo hadda la soo sheegay ma jiro oo labada kooxood ka kala imaanaya weerarada ayaa diyaar u ah inay ciyaartaas markaas galaan oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa gurigooda lagu ciyaari doona wareega 16-ka horyaalkan facweyn ee UEFA Champions League dhinaca kale labada kooxood ee iyagana ciyaari doona waxa kamid Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Ajax guriga kooxda Benfica ayaana lagu ciyaari doonaa saaxiibyaal dhinaca iyo sidoo kale Premier League-na ilaa iyo waxaa jira saddex ciyaarood oo kale ah
kooxda kubadda cagta ee Burnley lagu magacaabay gurigeeda ku marti qaadi doonta kooxda Tottenham Hotspur ciyaar xiisa badan oo labada dhinac la filayay markaas ay dhaxmarto isla sidaas oo kalena Watford iyo Crystal Palace ayaa isku aadan halka Liverpoolna gurigeeda Anfield ay ku wajji doonto kooxda kubadda cagta ee Leeds United gabyahaana Championship-ka iyadana kulamo waaweyn ayaa jira oo kooxo badan ayaa ciyaaraya waqtiga ayaa iga gabaabsiya natiijooyinka kala duwan ee kasoo kala baxa barnaamijyadaas ama ciyaarahaasna waxaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyal wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan wadaan intaas aan jecelnaan ku halkii wararkii dunida aniga Cumar guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Abshir Cabdi AC inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa isma dhaafno.